atooshyana mar kale maygla qaatay abdixaar. Waa taa waxaan ka diiday. Markii waxaan idhi ninkaa catoosh uu soo jawaabi, iminkana waxaan sugaynaa jawaabta cabdiraxaan. Eeg, waa madaxweynihii dhannaa ee Somaliland. Waxaan ugu faani jirnay dadka eliidka ah ee hooseeya, waladaraad nagu madaxweynaha kuma yaqaano, waan wasiirka iyaga markaad wax ka sheegaysaa kuma garanayo. Eeg, oo waxyaabaha ugu faani jirnay mawti. Imika cabdiraxaan hadduu madaxweyne noqdo uu catooshyara soo hadlo u bal ka warrama yidhaahdaan idinku dhaafshay. Anigu waxaan ka hadlayaa ma aha waxa eeg u fiirso, waxaan ka hadlayaa waxa weeye qofka madaxweynaha ama hogaamiyaha ummadda u noqonaya waa inuu waxyaabaha qaar ka laandheereeyo. Bal hadda u fiirso hadalkayga, wax waxaa jira aynu kaga duwanayn markii Somaliland tahay nimanka Soomaali Italia, aynu aada kaga duwanayn. Waa bulshada Somaliland, waa bulsho waxbaratay, waa bulsho nidaam ku kortay, waa dhalinyaro dowlad iyo nidaam ku kortay. Atoosh yare background-ka uu leeyahay ma garanayo, aqoon male, male talent waxbarasho male, kaliyata nin baa ku shaqaystaa durdur miir yale oo la yidhaahdo Xasan Toob oo dadka hoose ee baalishlayaashi iyo xabaglayaashi waxaa, oo maalinna qof intuu ilka u geliyo mid baalishlaa maalinta dabana kala baxa, xabaglayaasha iyo dadkaasuu soo saaraa dabadeedna bulshadu keenaa. Ninkaasi wuxuu ina baray mid xabagla oo uu ilkaha beri kala baxay, ma ninka gabadhaa la yidhaahdo Fartun Balbalaarka uu beri sugwaar u xidhay, ninkan yare atoosh yare uu qaybta u dhiibtay oo maalinna dhaylo maalinna kan, gabadhaana isqabin isna qaba garan maayo meelaha ay sirriyinayeen, yacni background-kiisa. Cabdiraxaan haddii uu yasayo xataa qiimo uu ku soo qaado anu ma garanayo, sabab ku kaliftay inuu tusaale u soo qaatana ma garanayo. Laakiin waxaan u aaneynayaa khudbadaha ama lagjarka madaxda ee galagfuulka, anuu lagjarka madaxda Somaliland dhammaan waa ku wada arkay. Madaxweynaha Somaliland hadday tahay, wasiiradiisa hadday tahay, axsaabta mucaaradka hadday tahay, adduunyada marka uu qofka madaxdii hadlayo waa in khudbadiisu diyaarsan tahay, waa in khudbadiisa habeennimadii loo dhiibo, guddi eegto, aada looga fiirsado waxa uu ku hadlayo la eego. Cabdiraxaan laba qalad buu galay. Mid wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, midna wuxuu ka galay fanaaniintii xidigaha geeska ee intuu isagu soo kaxaystay uu ku yiri way iska yimaadeen, waxa iska socda oo meelaha iska yaacay uu ka soo qaaday. Okay, Somaliland wuxuu ka galay isagoo xisbi qaran matalaya oo madaxweynihii jamhuuriyadda Somaliland booskiisii ku socda, hadduu helo iyo haddii waayaba waxaa jira waxyaabo qaranimada oo ay dadka Somaliland moodaan inaan la kala leeyahay. Waa xisbiga qaran, hadduu cid yahay iyo hadduu kulmiye yahay iyo hadduu wadan yahay, waa xisaab qaran oo dastuurku qorayo oo laga baydhbaydhi karin, oo astaanta qaranimada Somaliland ah, oo bajet iyo miisaaniyad kule dowladda Somaliland oo la rabo inuu wax toosiyo u tilmaamo. Qof kasta oo reer Somalilanda wuu leeyahay isagoo midna taageeraya midna kasoo horjeedsan karaa afkaartiisa minimis. Laakiinse taageerada iyo in laga soo horjeedsadaa macnaheedu maaha xisbiga milihi, xisbigii maaha wax qof iska samaysan karo meel socona, nidaam baa la maraa, brojesar baa la maraa, la dhammaystiraa ilaa ururo xisbi lagu gaaro. Waa wixii soo saarayay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo masiirka noloshaada dhan wixii soo saarayay. Sidaa waxa weeye, maadaama xisbi qaran yahay matalaad, waxa weeyaan hadduu ceeboobana ceebta waad la leedahay ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow. Cabdiraxaan Cirro waa gudoomiye, waxa weeye murashax madaxweynaha xisbiga qaran ee wadani qaran, eriga u fiirso ciidan qaran, xisbi qaran, maxkamadda qaranka, madaxweynaha qaranka, baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya qaran, waxyaaba qarannimada matala. Marka Cabdiraxmaan markuu catooshyare la hadlay Soomaalidii oo dhan buu nagu ceebiyey, Somaliland oo dhan buu sumcad darro u soo jeediyey, madaxweynihii ugu horreeyey oo ina yaroo aan waxba jirin u jawaabin u noqday. Madaxda Soomaaliya ayaa waxaan ku arkaa iyaga oo
dadka ma aragtay qaar youtubera maxkamadda cadaaladda isagoo mid u jawaabay maxkamadda maxay mid daahir cali soo qaaday iyagoo shiino culo weyneynaya aslan somaliland waxaas aada beryahan dambe anugan dhaliinaya siduu doonaba ha aadee qofka backgroundkiisa aqoontiisa la eegaa waxaa la eegaa qofkani dunida muxuu kusoo kordhiyey ilaah baan ku dhaarshay ninka dhayla iyo ka sheekeeya gabadh layska wey maalin ba dumarka la rada meelaha inaadan ilaah baan ku dhaarshay ma wax madaxweynaheena qaranka ninkeenu u wadnay saas marka waxaan waday khudbada ama lagjarka madaxweynuhu ujeedinayo ama wasiirku jeedinayo ama guddoomiye baarlamaan ujeedinayo ama guddoomiyaha xisbiyada ujeedinayaan waa inay diyaarsanaadaan shaqada waxaa la jira waxa la yidhaha blaanin waa inaad balangareyso oo la yidhaahdo guddi loo saaro la yidhaha guddoomiyuhu wuxuu marka uu berbera marayo hoteelkaas ku degaya markuu halkaa maraya dadkaasu la kulmayaa markuu dadkaa la kulmo bulshada noocaasu la hadlayaa markuu la hadlayo bulshadaasi waxaasuu kaga hadlayaa waa in loo yeedho qolooyinkii caafimaadka ee isaga matelay xisbiga taageeray waa inaan qoraa qaybtiisa caafimaadka uu kala hadlayay kuwii lagjariska looyaradii waa inay qoraan qolooyinkii waxbarashada qolo walba leannu madax isagu dadka sida loo hago waa inuu ka hadla laakiin wax walba aqoon male lowga ma garanayo aqoon male ma garanayo caafimaad dhakhtar maaha wax laga yaaba macalin maaha injineer ma aha laakiin waxaan bulshadii ku jiraan qolo walba wixii ciddii u lahayd baa laga dhagaysanaya marka haddaad caafimaadkii iska hadasho qalad baad gelaysaa haddaad waxbarashadii ka hadasho qalad baad gelaysaa haddaad ka hadasho wax walba inaad ka hadasho maaha waa madaxda somaliland iyo soomaalida oo dhan iskeeda waxbagama gelin soqda madaxda somaliland qaladka mar walba ku dhaca waxaa fiican markaa khudbadaadu diyaarsanaato si aanad iskaga dhicin waxaad afkaa kusoo dhaco adduunyadan golonka fuulka waxaa la yidhaahdaa mushkilad bay keenaan maansooyinka quruxda badan iyo gabayada la diyaariyo waxay qaataan muddo dheer golo fuul maaha way faal xumaanayaan hadallada quruxda badan ee madaxda caalamku jeedinayaan kamala haris markii la yeelanaysay maxay tahay doodii ugu dambeysay ee ay la yeelanaysay donald trump saddexi shay hoteel ku jirtay keligeed ku jirtay diyaarinaysay waxay ka hadlayso waa la xiftiyaa khudbaduhu waa sida fanaanka haddii la yidhaha uu iska soo qabsado iska heesa ka waran fanaanka waa in music loo tumo laxan heestii la saaro la qurxiyo codkiisii kadib bay laga tijaabiyo xiftiyo kadibna ogeego adigu markaad guddoomiye xisbitood madaxtood la doonaysana ilmaada rayaal waa inaad khudbadaadu diyaarsan tahay oo khudbad qurux badan oo bulshada halkaasa ka hadlasa wan loo kira inuu maanta catooshiraynaadan inoo soo jawaabo ceeb bay ku tahay somalilan oo dhan ceeb bay ku tahay qof kasta oo somalilan guddoomiyihii xisbiga wadani baa u jawaabay meel waan mari kari laan caalamka iminka dee waxaas jiijiidataan od iyo tanda war awal fiqiga baa laleeyahay iyo xasan sheekhiba guda hadli jirtayna waa sidii catooshirad marasaan marka ma waxaynu sugnaadeen ma mike baynu u qabanaa marka oo qolka amaal xasan asal burcaan isugu keenaa mise daahir cali isugu markaasaa tiktok waa sidee sowla inoodhan maayo madaxweynihii dhannaaye waddanka aanu doonaynay inuu mustaqbalkiisii arrimihiisa ka sheekeeyo ilay ninkanba waa nin dhaylada waqtigii kaga dhacayba xasan toob iyo bahalkii de kulifilowi adigu ceeb bay ahayd inuu soo qaado waa taa ceebtii maanta waa kaasa ka dabaala kuu soo jawaabay catoosha